كلنا نكسر كسر هذا برامج كان الحوار دوندا أو كسر قد بنا وربعين الدبلوماسية دا الدقل كستا وربعين تاني وحكي سر قد بدورنا خطر تدل عليك بالتري اترك كسر فالله أنت أكوجرا لبعض هذا مصيبة وغير كأس عم يصير الكاسي وشاع لك قاضي مصيبة كنا عنا وكرا وحكدا شرنا بعد زواحي كانان بربر يعلاطر لقبلك يمعلومات كلا falqaynta dhulgariyada weynaa ee soo maray 18 sano ee la soo dhaafay dulida waxay soo jeedinayaan waxay sii xumeynayaan xiisada ee horseedayaan isbeddel siyaasadeed iyo colaad horle halka dadka ay isu keenay lahayeen ma ahayn mid la yaabo ra'iisul wasaaraha Greek Mitsotakis uu shaaca ka qaaday inuu rajeynayo in dhulgariirka ku dhuftay Turkiga uu soo dadajiyo nabad waarta oo dhexmarta labada dal ra'iisul wasaaraha Greek Syriakos Mitsotakis ayaa sheegay in labada dal وغريكا كدعي تركيكا وفرصد اللغان كرا إنه دب اوقيحان حلير كودا سوكا اللي تلفيشيكا دولادة غريكا مثل تاكيس وعوسميي قيمين كسابسان حليركا تركيكا إيا غريكا إيو إنه دب اوديكي كرا ولادكا ألا سنيد كورد وغريركا نلوادة تلي ولغا عبسي قبي إنه قادو علادو دو اسكو دعمي لتري سوكا سوكا دينيا بحادة وغريركا تركيكا مثل تاكيس رزو زراء غريكو حيوري waa ay masuuliyadeena bin aadanimo inaan garab istaagno shucuubta turkiga iyo suuriya waxaan ka mid ahay dadkii gooray ee u diray gargaar bin aadanimo isagoo sheegay in taageerada greega turkiga ay tahay fal bin aadanimo isla taageers ay xusay in taageerada aysan ahayn ujeedooyin siyaasadeed ra'iisul wasaaraha greega iyo carabku adkay inaysan jirin wax kala socod dadkii greega iyo turkiga isagoo yiri waxaan haydeen la darisa waynaan baranaa in si nabad ah aan u xalino dhibaatooyinkayaga ra'iisul wasaaraha Greega oo sii wata ayaa yiri shuruudaha qaarkood uu Greega wuxuu fursad u noqon karaa Greega iyo Turkiga inay dib u qeexaan xiriirkooda iyadoo jirto burburka aan la soo koobi karin ee uu sababay wuxuu sheegay inay jirto dareen nafsi ah oo u dhexeeya labada dal waa waajibkayaga inaan qiimeyno tani waa dantayada ee shakhsi ahaaneed ayuu yiri waxaa sheegay ra'iisul wasaaraha Greega inuu ka wado Yurub dhexdeeda oo xubin ay ka tahay in Turkiga loo fidiyo caawimaad ballaadhanay kor dhul Greekan Greek waxay ka waday Yurub dhexdeeda cadaadiska ballaadhan ee ka dhanka Turkiga iyo in lagu soo rogo cunuqabateyn dheeri ah iyo in la siiyo Greega taageero military oo ay uga hortagto Turkiga laakiin sida ra'iisul wasaaraha Greegu u rajeynayo dhul Greekan ku dhuftay Turkiga ma bedeli doonaa colaadda gobolka sida Turkiga iyo Greego kale wargeyska Middle East Eye ka soo baxay Ingiriiska wuxuu sameeyay falanqeyn ku saabsan saameynta ka dhashay dhul gariirada isagoo xusay in mararka qaarkood dhul gariirka uu ka dhalan karo xiriir wanaagsan faylasha qaar laakiin wuxuu keeri karaa in ka badan intii hore colaadda marka loo eego taariikhda Turkiga iyo Waqooyiga Galbeedka Suuriya waxay la daalaa dhacayaan dhul gariirka ugu xumaa ee ku dhuftay in ka badan 8 sano marka laga soo tago masiibada degdega dhul gariirka ayaa inta badan loo arkay inay yihiin wax ka bedelaya isbeddelka siyaasadeed ama kacdoonka ama calaamadeynta dhammaadka nidaamyada xukunka sida dhul gariirka 6 Febraayo ka dhacay Turkiga musqarni kadib 3:42 subaxnimo 8 Luulyo 1976 dhul gariir cabirkiisu yahay 7.8 ayaa ku dhuftay magaalada Tangshan ee Waqooyi Bari Aashiyaha iyadoo 1 milyan oo qof ay seexdeen dhul gariirka xoogga badnaa ayaa baabi'iyey magaalada waxaa ku dhintay in ka badan 240,000 qof taas oo ka dhigaysa dhul gariirka labaad ee ugu dhimashada badnaa qadiga 20-aad masiibada kadib dad badan oo Shiinaysa ayaa filayay isbeddel weyn oo ku yimaada siyaasadda Shiinaha Mao Zedong madaxweynihii hore ee Shiinaha wuxuu hore ugu jiray sariirtiisa dhimashada wuxuuna ku dhintay 6-7 kadib 9-kii September kadoonkii ee ballaadnaa ee Shiinaha ayaa si degdeg ah u burburay waxaa jiray wacyigelin ka dhex jirtay taliyaasha shuuciga ee Shiinaha inay aaminsanaayeen dhaqanka Shiinaha Shiinaha ayaa sanadkii 2008 mar kale la kulmay dhul gariir ka dhacay kaas oo ay ku dhinteen 87,000 qof malaayiin kalena ay ku guryabeeleen waxaa xusid mudan boqolaal dugsi ayaa dumay xilli ardaydu fasalka ay fadhiyeen taas oo murugo iyo cadhaa ka abuurtay qoysas aan tiro lahayn dadka deegaanka ayaa isku dayay inay baadhaan musuqmaasuq rasmiga ee laga yaabo in la ogaado
dhismayaal tayadoodu ay soo wanaagsanayn oo cadaadis la saaray ama la xiray. Wareerkii baaba badnaa ee Iraq ka dhacay December 2008 ayaa laga yaabaa inuu calaamad u yahay niyad-jabka dhabta ah ee ku aadan sharcinimada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee ka dhex jirta dadka dalkaasi. Tafdiraha wargeyska Daily Iran ayaa ku soo koobay niyad-jabka caanka ah ragga, haweenka iyo carruurta oo dhimanayay kumanaan sababtoo ah dowladda oo si xun u maaraysay dhibaatadan masiibada dabiiciga ah. Iraniintu waxay muujiyeen murugo iyo cadho isku dhafan oo ay ka qaadeen dhimashada in ka badan 30,000 qof, iyadoo jirto cadeymo oo laaluush ah oo la adeegsaday in lagu hareer maro xeerka dhismaha, dareega musuqmaasuqa baahsan iyo ku tumashada xeerka ayaa qayb muhiima ka qaatay olihii doorashada ee xisbiga muxaafidka ah ee Maxamuud Axmed Najaad, kaas oo si lan filan u guuleystay doorashada madaxtinimada ee Iran 18 bilood kadib marka laga soo tago saameynta ay ku leedahay sharcinimada dowladaha. Masiibooyinka dabiiciga waxaa sidoo kale ay saameyn karaan isku dhacyada dagaalada muddada dheer socday. Tan waxaa lagu arkay tsunami-gii ugu khasaaraha badnaa qarnigii 20-aad oo ku dhuftay xeebaha badweynta Hindiya, laba ka mid ah dalalka ugu daran ee dhibaatada ay ka dhacday. Sri Lanka iyo Indonesia waxay ku dhex jireen isku hormaad muddo dheer socday oo u dhexeeyay dowladahooda iyo kooxaha hubaysan ee fallaagada ah oo raadinayay dhaqdhaqaaqa madaxbannaanida Tamil Tigers ee Sri Lanka iyo dhaqdhaqaaqa Free Aceh ee Indonesia ee gobolka Aceh. Xaaladda Sri Lanka sanad kadib tsunami-ga dagaalku u kordhay waxaana la keenay gabagabo dhiig leh oo lagu burburiyey kooxda Tamil Tigers. Wararkii ugu dambeeyay ee ciidamada Sri Lanka ay ku qaadeen taas beddelkeeda gobolka Aceh ee Indonesia kadib masiibada geedsocod nabadeed ayaa bilowday, waxaana sanad gudihii lagu soo afjaray 30 sano oo kacdoona iyo hubka dhigis dhaqdhaqaaqa fallaagada ah. Madaxa gorgortanka ee dowladda Indonesia ayaa qoray tsunami-gii 2004 waxay gacan ka geysatay inay keenaan xal kaman dambays ah. Waxaa gacan ay ka geysatay inay diiradda saaraan labada dhinac sidii ay u caawin lahaayeen dhibanayaasha halkii ay ka dagaalami lahaayeen, waxaana cadaadis caalami ah ay saareen kooxda fallaagada ah ee GAM inay gasho wadahadal nabadeed. Xilligii Soofiyeed ee Armeeniya, falanqeeyaasha qaar ayaa ku doodaya in dhulgariirkii weynaa ee 1988 uu sii xumeeyey xiisadda gobolka Nagorno-Karabakh, taas oo dhiirigelisay colaad Azerbaijan iyadoo nidaamkii Soofiyeed uu lumiyey gacan ku haynta Jamhuuriyadda Caucasus. Isku dhacyada qoomiyadda Azerbaijan iyo Armeeniya ayaa qarxay kadib markii baarlamaanka ismaamulka Nagorno-Karabakh ee Azerbaijan ay u codeeyeen inay la midoobaan Armeeniya bishii Februari 1988. Masiibada dhulgariirka ayaa dhacay 10 bilood kadib Azerbaijan ayaa gadoomi ka soo rogtay Armeeniya, dagaalkuna uu sii kordhay iyadoo ku dhawaad dhammaan xarumaha caafimaadku ay burbureen. Dhulgariirka gargaarka caalamiga ah ee hore aan loo arag ayaa Armeeniya u furay marin cusub oo ah galbeedka, waxayna gacan ka geysatay dagaalka iyo helitaanka Armeeniya marino muhiim ah oo ka madax bannaan gudoomiyaha Azerbaijan ay ku soo rogtay. Waxay sidoo kale ay dardar gelisay dhaqdhaqaaqa madax bannaanida ee ka dhaca Soofiyeed 1991 darasaad lagu sameeyey saameynta dhulgariirka uu ku leeyahay iska hormaadyada dowladaha iyadoo loo marayo falqaynta tirakoobka ee 185 waddani oo la bilaabay 1975 ilaa 2002 ayaa muujisay in dhulgariirku aysan kordhin keliya suurtagalnimada iska hormaadka laakiin saameynteedu waxay ka weyn tahay dhulgariirka meelaha dadku ay ku badan yihiin, waddamada leh wax-soo-saarka gudaha iyo sidoo kale colaadaha hore u jiray. Tan waxay ku caddahay xaaladda dhulgariirka Pakistan ee 2005 ciidanku waxaa door hormuuda ay ka qaateen isku dubaridka dadaalka sabanta bixinta, laakiin jawaabta ayaa si weyn lagu dhaleeciyey kooxaha xagjirka ah in door weyn ay ka ciyaaraan dadaalka sabanta bixinta. Kooxda xasaradda caalamiga ayaa sheegtay in door weyn ay ka ciyaareen kooxaha jihadoonka ah dadaalka gargaarka bini'aadanimo. Siyaasadda dowladda ayaa caawisay xagjiriinta inay xoojiyaan joogitaankooda meelaha dhulgariirku uu saameeyey ee gobolka waqooyiga galbeedka iyo Kashmir ee Pakistan ay maamusho. Islamarkii Pakistan waxay aragtay iyadoo dhexda uga jirta dagaalka Taalibaan, wuxuuna sababay dagaal sanado badan socday oo ay ku nafwaayeen 10,000 qof. Haddaba maxay tahay casharka laga baranayo masiibooyinka waaweyn
sida Turkiga kadib masiibada Xumaayd ee ku dhufatay muddo 8 sano kadib ku dhawaad rubuc qarni ka hor sanadkii 1999kii falanqeyaasha ayaa u arkay in dhulgariirkaasi uu wadada u xaday burburka siyaasadeed ee cilmaaniga ee Turkiga kadib markii dhulgariirkaasi uu banaanka u soo saaray maamul xumo iyo dacayada horseeday burburka dowladda dhulgariirka ayaa sii xoojiyay kalsooni darrada dadka ee nidaamka cilmaaniga ah wixii kadib dhulgariirka doorashooyinka ka dhacay Turkiga waxay sababeen inay guuldareystaan siyaasiyiinta cilmaaniga ah waa goor hore in la yidhaahdo masiibada hadda ee Turkiga waxay noqon doontaa kacdoon kale oo siyaasadeed oo Turkiga ah adeegyada samada bixinta ayaa si gaabis u dhacay xuduudda magaalada Hatay iyadoo kumanaan qof ay ku hoos jireen dhismayaal dumay kadib dhulgariirka ayaa mar kale horseedi kara isbedel siyaasadeed oo ku yimaada siyaasadda madaxweynaha Turkiga Erdogan kadib dhaleecayn ballaadhan oo la kulmay turuuxnaha mucaaradka ayaa fursad u arkay in dhulgariirkani ay u adeegsadaan fursad ay ku ololeeyaan sida dowladdu ay ugu guuldareysatay inay wax ka qabato masiibadani cawqibnimada ka dhalan karta dhulgariirka ayaa noqon doonta mid horraac u ah doorashada masiibadani ee khubarada ay ka digeen inay soo fool leedahay marka loo eego halka Turkigu uu ku yaallo cadhada caanka ee sii kordhaysa ee ka dhalatay masiibada ee loo jeeyey qandaraaslayaasha ee dhismayaasha dowladda iyo qaxoontiga Suuriya waxaa xusid mudan in gobolkani dhulgariirka uu ka dhacay Turkigu uu kula dagaalamayay si uga hortago kooxaha hagjirka ee PKK inay ka soo gudbaan Turkiga ee durbadiida inay furto meelaha qaar meelaha laga cabsi qabo in kooxdan ay ka soo gudbaan inkastoo Turkigu ay furtay qaar ka mid ah marinada gargaarka bini'aadanimada tan oo sii xoojinaysa walaaca laga qabo in kooxaha PKK ay ka faa'iidaystaan dhulgariirkani marka taa laga tago waxaa jira hadalaynta ah in xukuumadda madaxweynaha Turkiga Erdogan haddii ay la kulanto cawaaqibka doorashada ay dadka Turkiga u jahayn karto duulaan military oo ku jahaysan dhaqdhaqaaqa xagjirka ah ama xitaa laga yaabee Greega ama meelo kale si ay isaga leexiso cadaadiska siyaasadeed marka la eego dhinaca Suuriya rajadu waxay noqotay iskaashi ku saabsan helitaanka gargaar bini'aadanimo masiibada inta u dhaxaysa aagga xukuumadda Assad iyo waqooyiga fallaagada oo lagu daray fududeynta cunuqabateynta reer galbeedka sabab la mid ah gargaarka laakiin gargaarka hadda ee Suuriya waa mid ay aad ugu baahan tahay Suuriya 12 sano kadib dagaalka socday